kuniriye hogaa bibudan imbadan imbadan Somalina haybiyogo alla wada heshiye hogaa bibudan imbadan imbadan xafladdaana si gaar u abaabulay iyo asxaabta kaleeta ay matalayaan dhammaantood. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa guddoomiyaha degmada Hormudaag oo degmadeedii ah, sidoo kale asxaabtii reer Hormudaag ee asxaabteydii hore iyo kuwa hadda jooga labadaba. Runtii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Waan ka mahadcelinayaa intii soo qaban qaabisay iyo intii soo xaanirtayba xafladdan qiimaha badan oo magaaladaydii Marrabaad aniga oo mas-uul ah oo state mas-uulka ah laygu soo dhaweeyey. Tan iyo markii aan imid oo garoonka soo degay ilaa maanta, waxaan si gaar ah uga mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka aana duqa magaalada. Runtii sida la sheegay, xasuus iyo waayo iyo farxad bayna gelisay. Waan jeclaa dad badan oo jiilkayga maanta halka isku aragnay iyo dadkii hore. Waa ku faraxsanaa inaan wada qaadanno habeenkan siyaasadda ka fogay, laakiin mahad baa xoogaa lagu celiyay horta mahad. Waxaan rabaa halka inaan ka cadmeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda, heshiiska dhacay annagu keliya maan heshiinay, heshiiska bulshada Soomaaliyeed loonu qaamo dadko dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. Kursiga uu mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa waaaa. Waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu soo ku soo dao, hadduu galma ku yaalan waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeya halka sheegay. Waa saaxiib qaali ah oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Saaxiibada kale ugu hadlay oo xildhibaanada hadda ah, annaga garanayna xildhibaan wax doon ah inaad garab naga heshaan maahane, turunturooyin naga fulan maysaan. Dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo ka soo bilowday Samareeb
أو مجيء ولا إكس بوصل مرة قدوة اللي جبت اللي أفكي الناس كبر تيجي تحس رنتي وروع شيس لو جد لينا يضل خي يضل عنو كم هاد علا يا معنا جمهورية الفدرالية الصومالية جدي داري وشركة شركة كبرية وإلى عند مواضيع كرتا ميديا أنا ورهي ما مرك قاركوت وح بدن شيء رنتي أنت اللي جوجي دوت في عن يو وده حاجور لغوصة لينا اليوم حال ذلك مرحلة ده عندنا وجزء أيه وأنت بدنا كسعودي لكن مرنا حنفت السياسة ديال مجري كلا ارتدونا أنتنا ومدة وقت جالس كارثي إن مركز من مجلس ليه كرو يدور لقى فيرنا يوم من يوم ذلك حسلوني ليس إيو قبسو مدة دورشو وقت يسنا وقت جال يا أنت أساسا لك وهاي وأنا في ليا أنتاس أنتي النوينا دو أركيسين إن متهيئين معقولة وعد كسو ميساج جوكتا يسيدا دو أركيسين مركا فعن رجينا يا سيدا الله شايي فشيس كان عندنا اللوغو مدخنان عندنا اللوغو مرونان وحوها دلك الدنتا بيمس الحديث هذه إن أي لينا هاي أباركيسي يمجعي سنة مدعونا جمهوري دفقران في الصومالي أحسن وها إذا جرتين سلاس أيوه نعم ما شاء الله هي صاحبتي كلي كسوق قيب قلي مع مولانا متلاي يقدم إياها قبل كبنادي أو يسمونه قبل جو وحن روا سياسة وقود درا يعني نحن قود درا مرفين تسان روا نحن قود ركلي إن أنت شيء طبعا إن أنت عبدني وأنا روا صاحبتي قرايا مركي إن هذا سياسان ورجينا يعني إلهي oo naga xor gaas iska deysan shaqo ee aadan ugu faraxsanahay runtii in xafladan qabsoonto in saaxiibadii reer Luugaga halka joogan in maanta runtii karaamadan iyo sharaftan ay aan halka ku helnay waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad mid ah meel walba joogo dabcan ee mas'uuliyad marka haysid siyaasadu way aan dambe waaska harjid geeri baday oo warkeedu waa gaar marka anaga xamay markaan joog jiray maalintiina waa la feertay jiray haweenkii waa la wada weeyay marka hadii maalinta xataa dhagax la suuro haweenkii waa la wada joogaa laba kala badna dad ehelaal yahay ee runtiina dalka iyo marxaladu maraya sababahaas keenayo ah dib u dhis baan ku jiraa aragti kala duwanaantu waa shay dhabiici marna xumaan waxaan jeclahay inuu hadalkayga xumaan u aan siyaasad waayadaan dana siyaasadda ka shaqeyn jiray ilaa fogaanin inaan ummahadno dhamaan intii halka ka qayb qaadato ugu horreeya fanaaniinta qaranka Zakariya kooxda falka horta ee halka caawa runtii wacdaraha ka dhigay iyo miidiyaha iyo inta kale oo khaasatan milkiilaha hoteelka iyo dadkii sidan cashada sharafta badan iyo waqtigan wanaagsan iyo qiimaha la isku dubriday dhammaantiin waxaan jeclaan inaan iga mahadceliyo waayo waayo in xasuusiyo hadda dhulkan dhulkii aan ku baashaali jirnay wey marka insha Allah waxaan rajaynayaa muqdisho quruxda ay lahayd wuxuu ahaa abdi quruxda daaraha iyo bismuhu macna badan ma sameeyo magaalo runtii labada habeenimo iyo saddexda habeenimo meesha la rabo la siiyay Israa'iil annagu holobaad degan baan saddexda habeenimo Cabdiciis ka tagay iyo labada habeenimo wax dhibaato ah iyo waxa ka baqaysa ma jirin hadda waxa uu weyn u hayso arrinta amniga taasna waxaan rajaynayaa Ilaahay noo bariyeena dawladda iyo dadkeedu waxaan rabaa insha Allah dhamaantina annagu isurnaa inaan amniga uu xoog saarno hadii amaan la helo waxyaabaha kale oo dhan ay xasilmaanay marka insha Allah muqdisana waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar ee gudoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan rajaynaynaa waajibaadkooda inay gutaan degmada Hurudaag si gaar ah waxaan u rajaynayaa xogteeda waan hayaa isbeddel inuu ka jiro waa la socdaa caqabadaha gaarka u haysan si gaar ahna u sheegaysanaa arrimaha si gaar ahna waxaan rabaa Hurudaag inuu intaraakiyo aan wada soo ayey waa meel ku soo barbaaray ee aad baan mahadsantihiin ma rabo inaan hadalka xumeeyo wax badan ku dheero laakiin mar laba ma maqdiri si gaar ah mar laba ugu
aad baad u mahadsantihiin waa salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.